kuran lagu taageerayay habraaca doorashada galmudug ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug sida uu warkaasi ku soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Warsame Rooble munaasabadan oo lagu taageerayay jadwalka iyo habraaca doorashooyinka galmudug ee shalay ay soo saareen guddiga farsame ee maamulisida galmudug ayaa waxa magaalada dhuusamareeb kaga qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada dhuusamareeb odayaasha dhaqanka deegaanada galmudug ee ku sugan magaaladan haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada intii munaasabadan ay socotay ayaa looga arrinsaday qaabka ugu wanaagsan ee looga wada qayb qaadan karo howlaha socda ee doorashooyinka iyo kaalinta odayaasha dhaqanka gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin nuur cilmi cabdulle oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inka maamul ahaan ay diyaar u yihiin la shaqaynta guddiga doorashooyinka iyo inay kaalin ka geystaan sidii loo dhisi lahaa maamul loo ayo oo galmudug yeelato waxaan leenahay bulshada caasimada bahda reer galmudug oo halkan fadhiisa dhammaantood inta maqana matalaya waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u salaamaynta galmudug ee maamulka caasimadu waa anaga siyaasad kale waxba naga ma quseeyaan waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqono bahda galmudug soo dhaweyna cid kasta oo imaanaysa salaadiinta iyo ugaasida ka hadlay munaasabadan ayaa dhankooda tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay ajiibaan hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka galmudug kaasi oo lagu qeexay in 27-ka bishan ugu dambeyn la doonayo inay soo wada xaroodaan oo shaqada la bilaabo taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka galmudug waxaan leeyahay waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido waxaan leenahay waan raagnay waan daahnay maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed sababtoo ah waxaa guddigu maanta ku soo ku dhawaaqay in 25-tii oo maanta aheeday laga bilaabo oo socdo doorashadii galmudug ay furan tahay laguna khatimaayo 23-da Diseembar waxaan leeyahay waa wax lagu farxo guddigana waxaan leeyahay ilaahi weynay ee waaxidaha ee idin waafajiyey inaad taas taariikhda soo samaysaan ilaahay ha idinna garab galo waxaan rabnaa gobolku inuu gobol noqdo in dadku dowlad helo annagu waxaa weeye caawa duco mooyaane wax danoona la weydiiyaa kale ma jiraan iyo dadaal dowladda aan soo dhisno marka caawa yaana la ku daalin annagu annagaa jecel wax walbaba waxaa wax la weydiiyaa qofti leesleeyay ama shaki laga helaa annagu shaki ma qabna hadda oday dhaqameedna waxaan doonaynaa inay dowladdu dhisanto in dadku heshiiyo in maamul la yaqaan la helo in galmudug xorowdo inay isqabqabsi ka xorowdo inay wax walba u toosaan inay meelay joogaanba cadowgoodana iska dhacshaan qeyrka magaalada ku jiwada ku jiran ay helaan marka sidaasa anagu raalli ku nahay meeshaa rabnaadna marsiideen ilaahay waxayn la qabtay guddigana hawsha ay wadaan allah gaarsiiyo xilligeedii iyo xilligay rabeen iyo waqtigay qabteen wasalaamu calaykum ujeeddada caawa halkan kulankanaan isugu nimid oo aheed guddigii farsamada ee maamulo samaynta galmudug oo guddoomiyuhu maanta uu bayaan ka akhriyey habraaca bahda saxaafadda intaasaa annaga la dhacsannahay oon doonaynay inaanu taageerno garab istaagna guddiga iyo xubnihiisaba waxaan hore ugu baaqnay marka guddiga in annaga odayaasha haddana albaabkeenu furan yahay ayaguna in albaabkooda furaan in muddaabi wax xeerinaayeen oon is leeyahay ku howlanaayeen hannaankii ay wax loo maamuli lahaa iyo sidii waxba lagu wadi lahaa maantay soo kala caddaatay waxaan leenahay guddiga waxaan leenahay guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan leenahay hadda odayaashina inta waxgaradka saxeexayaasha waxaan diyaar u nahay inaan shaqadeenna bilowno habraaca doorashooyinka ee shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka galmudug ayaa waxa uu si rasmiya u dhaqangelayaa marka ay soo xaroodaan odayaasha dhaqanka kuwaasi oo bilaabaya soo xulista xubnaha baarlamaanka marka kadibna loo gudbi doono in la xareeyo baarlamaanka lasoo xulay oo soo dooran doona guddoonnada baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka cabdullaahi warsame rooble somali news tv
dhusmareeb adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida